السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو عانا او ناكسان داو ديال برنامج كيني اموراها مريكان كا ايوه شاعية ايا داو نيسان كسو دوادا برنامج كيني وحان ماانتا ان كجوابي دونا دور سؤالود او اصحابنا وحيران اي حال كاني نغسو ويدين حدا با جنال كيني وحادو غابراتين على با ان سؤالم حال كاني نغسو ويدي او الكو سابسان قحوتيغا ايا مريكان كا سيدا سينا انغانا ان جوابا دادكا كفلان انسي نو حدا با وحان اتاقنا وحي تاي ان سؤاشا سي aad nasoo weydiinaysaan aan ka jawaabno anaga dadka kale oo aan su'aalaha ka jawaabin ee youtuberada ah manihin youtuber keeni waxa iska leh shacabka Soomaaliyeed ayagaana loogu adeega su'aashoodana looga jawaaba inta aan karno insha Allah si kastaba iyo waqti kastaba nagu qaadato waxaan diyaar u nahay in aan ka jawaabno su'aalaha ina weydiinayaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran hadaba hadii aad rajaynayso in dalka Mareykanka aad timaadid ama aad rajaynayso in ehelka ay qaraabadaadi halkan keento wixii su'aal markaasii maskaxdeeda ka guuxaya qaybta commentiga inoogu soo qorsi anagana jawaabtaadi aan ku siinno kuma san tahay daawashadaadi fadlan hadaad ku cusub tahay channel-kayni intaanan barnaamijka u gudagalin subscribe ino saar alarmigana furo like-na ka iloobin wixii talay tusaale ama su'aalana qaybta commentiga inoogu reeb anagana sidaan oo kale ayaan kuugu jawaabayna qofka ugu horeeya aan rabo inaan su'aashaasi ka jawaabo waxa uu yahay garacade garacade waxa uu leeyahay walaal passport Soomaali ah ma lagu xareyn kara DVL ama waqti nasiibka ama baqti nasiibka qofba sidoo u yaqaano dadba baqti nasiib u yaqaano dadna waxa u yaqaanaan in waqti nasiib hase yeeshee DVL waa barnaamijka lotteriga ama maaragtay baqti nasiibka qofba sidoo u garanaya walaalkayna marka wuxuu leeyahay anoo Soomaali ama passport Soomaali haysta ma xareyn kara su'aashaasi waxaan kaga jawaabeynaa waxay tahay waa xareyn kartaa yes cid ka hortaagan ma jirto wadamada lotteriga xareyn karo oo DVL ka xareyn karo way ku jirtaa Soomaaliya maadaama Soomaaliya ay ku jirto yes Soomaaliya sidii hore ma ahan hadda passport la aqoonsan yahay oo wadamo badan ay aqoonsan yihiin ayay haysataa sidaasi awgeed yes hatta Mareykanka uu aqoonsan yahay passportka Soomaaliya sababtoo ah waxa laga bixiyaa safaaradda Mareykanka safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ay ku leeyihiin ayaa passportka lagu bixiyaa so yes waa xareyn kartaa haddii calafkaagi Allah subxaanahu wa ta'aala uu kuugu daro inaad waqti nasiib ama baqti nasiib ama DVL aad ku timaado dalkan Mareykanka allaba ku saamaxay insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Allah subxaanahu wa ta'aala uu ku sahlo haddii ay wanaagaagi iyo khayrkaagi uu ku jiro insha Allah wax walbaba waxa ka muhiimsan in wanaagaagi iyo khayrkaagi ay ku jiraan insha Allah su'aashaasi waxaan filayaa in jawaabteedu aad heshay dhanka kale waxaan su'aal kale na soo weydiisay iyadana gabar lagu magacaabo Lucky Muhammad ama Muhammad Lucky Muhammad ayaa iyadana soo weydiisay marka waxay leedahay qof kaarka dhalashada aan haysanin qoyskiisa ma u dacwoon karaa ama ma soo gelin karaa waddanka Mareykanka okay arrinkan marka waxaan u dhigaynaa laba qayb ayaan u dhigaynaa su'aashani waxaan leenahay waxa ay tahay hadii adiga aad doonaysid qoyska waxa uu ka koobnaan karaa xaajigaagii haddaa dumar tahay haddii aad nin tahayna xaajiyadaadii ilmaheedi ayay ka koobnaan karaan hase yeeshee waxay ka koobnaan karaan dhanka kalena hooye aabbiyo caruurtii ayay ka koobnaan karaan soo qoyska Soomaalida waa sidaasi marka laba ayaan u kala dhigaynaa haddii adiga aad doonaysid in waddanka aad soo geliso adoon kaarka dhalashada Mareykanka haysanin waxa kuu banaan oo aad u xareyn kartaa oo keliya qoyskaagi adiga qoyskaagi qoyskiina maaha ya waa qoyskaagi waa qoyskaagi yaa waay waa xaajigaagi iyo caruurtiisa waa xaajiyadaadi iyo caruurteeda ayaa qoyskaagi ah kuwa waa u xareyn kartaa oo waa keeni kartaa dacwad ayaa u furi kartaa marka qofka dhalashada aan haysanin ee Mareykanka muxuu haystaa green card ayuu haystaa so green card ama I-94 ayuu haystaa so qofkaasi marka uu green card haysto yes wuu soo gelin karaa waan u dacwoon karaa dacwadeena waa u furi karaa wax dhiba kama taagna waxa uu la xiriirayaa hay'adaha markaasi quseeya xareeya barnaamijyadaasi especially haddaad Columbus joogto oo kale hay'ada anaga aan naqaano ayaa jiro waan kugu xiri karnaa insha Allah haddana soo weydiiso magaalooyinka kalena way joogaan marka waxaa u baahan tahay oo keliya in aad la xiriirto okay
qaybta kale aan u qaadnay waxay tahay haddii adiga marka aad doonaysid inaad u xareyso oo qoyskiina sida walaalahaagii hooyada iyo aabe haddaad doonaysid u xareyso adaad doonaysid inaad u xareyso okay hooye aabo adoon dhalashada maraykanka haysanin uma xareyn kartid oo uma dacwoon kartid ilaa iyo citizen aad noqotid oo dhalasho aad qaadato sababtoo ah mar haddii aad citizen tahay waa keeni kartaa oo waad soo xareyn kartaa waa u dacwoon kartaa insha allah laakiin haddii aadan haysanin dhalashada maraykanka hooyay aabba uma dacwoon kartid waxaad sugaysaa ilaa iyo adiga maaragtay aad citizen ka noqoto dhalashada maraykanka aad ka qaadato ayaad sugaysaa su-aashaadii laki maxamed waxaan filayaa inaan ka jawaabay haddii aanan ka jawaabin insha allah waa ii soo sheegi doontaa qaybta commentiga ayaan ka sugayaa qoraalkaagii ama qoraaladiinaba inaan su-aalihiina ka jawaabay inaan ka jawaabin okay su-aasha kale waxa ay tahay oo uuna soo weydiiyey muhaab cabdirasaaq ayaana soo weydiiyey muhaab cabdirasaaq wuxuu leeyahay qof soomaali jooga qaxootinimo america ma heli karaa muhaab laba su-aal oo isdabaytaallo ayaana soo weydiiyey su-aasha kalena waan u imaan doonaa insha allah marka su-aasha koowaad waxa uu dhahay anoo soomaaliya jooga siday u dhiganta weyaan qof soomaali jooga qaxootinimo maraykana ama america ma heli karaa okay no ma heli kartid waaye jawaabtaadii maya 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 sababtana waxay tahay qofka marka uu waddankiisa ku sugan yahay oo dhulkiisa hooyo jooga qaxootimo noqdo haddii adiga magaalo ka barakacdo ood magaalo kala tagtid isla deegaankaagii ama magaaladaadii aad joogto waxaad tahay barakace ayaa tahay okay waxaad tahay barakace ee ma tihid qaxooti qaxooti waxaa la dhahaa qof walba oo xuduudda waddankiisa ka gudbay oo u gudbay waddan kale asoo markaa ka cararayo dagaalo abaaro dhibaato kale inay lasoo daristo ayaa qaxooti la yidhaahdaa haddii safar shaqo ah u baxda qaxooti ma tihid haddii safar maaragtay booqasha ah u baxdo qaxooti ma tihid laakiin haddii adiga nafsadaadii aad u cabsato haddii adiga kufsi aad ka cararto haddii dagaalo aad ka cararto haddii maaragtay in maaragtay lagu dilo aad ka baqdo haddii maaragtay abaaro darteed aad u cararto intaas oo dhan qaxooti ayaad ku noqonaysaa mar haddii waddankaagii aad borderkiisa ama xuduuddiisa aad gudubto sababahaasina darteed aad u gudubto waxaad tahay qaxooti laakiin kuma jirto oo qaxooti ma noqon kartid haddii adiga booqasho ama shaqo aad u tegeysid ama caafimaad aad u tegeysid waddankaasi qaxooti ma tihid okay marka su-aashaadii waxay noqonaysaa maya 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 waayo waddankaagii hooye ayaa joogta okay su-aasha kale isla muhaab cabdirasaaqina soo weydiiyey wuxuu dhahay sidee qaxootinimo lagu heli karaa ama lagu xareysan karaa qaxootinimada lama xareysto oo si toosa maraykanka loogama xareysto qaxootinimada waxay u baahan tahay in sida hadda aan soo sheegay oo kale dhibaatooyin ay kula soo darsaan kadibna waddanka aad ka soo cararto oo nafsadaadii aad usoo baqdo aad waddankaadii aad timaado kadibna waddanka kale aad timaaday hay-adahoodii immigrationka aad iska rajisgareysid inaad soo cabsatay haddii xeryo qaxooti ay ku yaalaan xeryahaasi qaxootiga aad iska diiwaangeliso haddii aysan lahayn xeryo qaxooti waxaa jiri doona oo jiraba wax la dhaho urban refugee magaalo joog ah qaxooti magaalo joog ah marka waxaad noqonaysaa qaxooti magaalo joog ah halkaasi ayaad maaragtay sugaysaa marka waxaa kuu xareynaya oo brogramkaasi si process gareynaya oo la dhaho third country waddan saddexaad waxaa kuu raadinayo hay-adaha UNHCR-ta ayaa kuu raadinayo marka qaabkaas ayay hoosha u dhacaysaa soo waxaan filayaa garacadde laki maxabuub cabdirasaaq muhaab aan dhiirahde muhaab cabdirasaaq su-aalahoodii inaan ka jawaabay insha allah wixii salo i tusaale ah ama su-aal ah haddaad qabtaan idinkana waxaan idinka codsanayaa ama idin leeyahay qaybta commentiga igu soo qora hal mid baa iga xasuusinaa dadka su-aalahoodii aan ka soo jawaabin maalmahan aad baan u mashquulay mashquul baan ahaa marka ma awoodin inaan wax soo duubo insha allah muuqaalkan muuqaalka xigo su-aalihiina kale way ii qoran yihiin waan hayaa waan maaragtay soo samayn doonaa
sidan oo kale ayaan uga soo jawaabi doonaa intaan dib dambe u kulmi doono. Waxaan idinka codsanayaa asxaabtiina inaad la sheer gareysaan oo la wadaagtaan sida anigaba maartay su-aalihiinan uga jawaabay idinkana codsigay uga jawaaba asxaabtiina la sheer gareeya. Haddii subscribe aadan ku hayno, subscribe saar, like saar, commentiga wixii su-aal itala itusaalana qaybta commentiga ku soo qor. Waa walaalkiina shaaciye oo idin leh ismar dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.